muwaadin sidaad ula socotaan, waxaa Soomaaliland ka dhacaya qabsoomidda doorashada dowladda hoose, taasoo ah ta ugu muhiimsan, kulehna saameyn baaxad weyn mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeen. Muwaadin waxaan u nahay dad baahan, ka baahan khayraadka dalkooda hodanka ah, garan la'aana sida ay ula soo bixi lahaayeen. Muwaadin waxaan u baahannahay hoggaan iyo xisbi qaran ee na gaarsiiya himiladeenna iyo halkaynu hegsaneyno. Xaq baanu u leenahay inaanu ummadaha caalamka la tartanno. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay Soomaaliland hiilka kaaga baahnayd, ee fadlan muwaadin codkaaga nasi. Falna kuugu darin, dalasha ma wada hadmadi, gaagu igu
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استأجوك تابع كسر غدا برنامج كارن بدين كسر قد بيني نجوا كمدة ترتن كي أورها دورشة قلها ديجان كسومالي لان جرهان مالنتي قدين بيسى إسلام كان نقول سي وريجي أفراد روسيا سدات كومود وكور ولا يو قبل كتوك دير وحنا كلا قيب قلي تاجر يش روسيا سدات كومود قبل كتوك دير قدوميها قد إسلام كان مشرح رسمي روسيا سدات كومود دكتور محمد عبدي كبوسة كسو تاجر يش يسا برنامج كسياسات أورو كومود يولي بديباتوين يفرجلين لغوها يو حفلة داسي كجها لي وحنا قورين بدأ وديان نيكسو قد بين دونا مشارحين ترو سياسيات كو مدى ايو وكوان كاسي كاهد ايو وليبا قار كاتسان قوياهان كابوان انتردان يرادا يهوان كو قوال كاتوك دير وصيب اللارانو تاقير ايو رو سياسيات كو مدى هادان برامج كينو ويسكا بالعمان دونا هادان واحان كسور وينيا قدوميا ورو سياسيات كو مدى تقمد برعا محمود عبد الرحمن ابيان الله اكبر الله اكبر الله اكبر والسياسات كومود حنوا لهذا دكتور محمد عبدي قبوس حنوا لهذا تاجر ياسور الكومود حنوا لهذا حلبان دار الكومود حنوا لهذا اذا كنا نوا لهذا هلك وحين اقوم مرتي قدومي او السياسات كومود دكتور محمد عبدي قبوس او قبل كتقدر غار هان دغمد برعو كسو دويننا هذا الكين لو وين فرولنا لما عيد كبورس كلا وين لو شقيننا احترام بين موجرنا سومالي لان هنو لاتو هاتشرتو هاتشوكتو باي هاي هاد بمسين حمود هاد انا وحام بسولو ايليا انان كمي ده هبلا ورركا او انو تين دون اقبي ترف سنغا مضان مضان اي امرو باني او چعلنا سلام تسلام كوكو سلامو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته او چعلنا مضحوين اينا مستقبل كمضان محمد عبد يوسف انا حقا مضان اي امرو اقبي الى هين انا اقبلو امين بسم الله الرحمن الرحيم ururkayga waanow way hawsanilow saadirkii ku xiranow suubanow sabiibow sagal iyo daruuriyo sayma soo hilnaa dadkiisana la ductaagan baa tahay kan doonana tahay dalyaqaan siyaasiya nin dadaalaba tahay ducaqabada nimalo nadir yeelaba tahay maxamed oo muftaaxo muuqiisu dheero waxtarkiisu muuqo kursigaada halgamisana ilaahay ha kugu simo ha ku saara meel sare adigoo la saxal qabin aamiin allahu akbar allahu akbar haku soo dhaweynaya mid ka mid ah musharaxiinta degmada jaamac shukri biir ururka ummadda dhammaantood meel kastoo ay joogaan intaa garanaysa muuqayga iyo magacaygaba waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay ururka ummaddu waxa weeye ururka horumarka iyo nolosha somaliland waxaan leeyahay taageerayaal nabadda inoo ilaaliya askartana waxaan leeyahay waa salaamatin ee ka ilaaliya waa dadkii niyo bac taagane dhanka daala dhacaysaan waxaan leeyahay doctor abdi axmed gaboos ha noolaado ururka ummaddu ha guulaysto ururka ummaddu ha jiro doctor keenna ha noolaado aad baan u xiqsanay hadalkuna iskaga dhexay waxaan leeyahay waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid a sugna xildhibaanada maxamuud bismillaahi raxmaani raxiim allaahu akbar allaahu akbar hadal badan in odhan maayo waxaa la yihi beri baa goray baa qayliyey baa layidhi goray meel keliya buu ka qayliyey baa la yidhi deetan libaax baa u yimi libaaxi baa ku yii waa maxaad la qaylinaysaa wuxuu yidhi cidna adduunyada kuma ogi oo maxaad awood sheeganaysaa buu yihi maxaad awood sheeganaysaa wuxuu yihi waxaan leeyahay afway iyo cidiyo dhaadheer waanaan boodaa markaan doono bal bood buu yihi bood deetan halkanuu ku dhacay bal cidiyahaaga tus cidiyo yar buu la soo baxay bal afkaaga tus afkiisii birtuu kala qaada libaaxii wuxuu yidhi anigay daawo wuu booday saa kilomitr buu ku dhacay bal cidiyahaygana eeg boqol cidiyood buu la soo baxay bal afkaygana eeg buuhi af bakhaar leeg buu kala qaaday aocaykaasaa dhunta buu yidhi markaasaad leedahay dadka waxba kama ogi waxaan leeyahay halka goray baa ka qaylinaya goray laakiin maanta libaax baa taagan maanta libaax baa taagan waxaan idin leeyahay
نحنا أوركا ومدو هكو ليستو هكو ليستو لما تهاجر يا شو حالي إشك متباتين عيني قيس كداية إشو على الأرض سمادة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر فتح ونصر والله يا دورينا وحي مدادينا همينو أي دورينا إلى ينقص بينو إشبدل أمدينا وعطروها أوهر مر يبر وغقر سيا وحي مدورينا قليلا كم مقضى دلكينا إلى ينتوسلو وعقاتلو مركا وحي مدورينا إلى نحن أولاد إذا أحنا وانو خبرينا حتى يقول تهي يا حتى يفعل تهي با وحن لكن جفوة هنا يا تاقير يا شو مدو إنا إلى لسان حسن لوليدا إنا النقطان كو أقوى أسلوب بدن ومدو مانتا أما أرور كهالكن أرور كيسكسر رحي أرور السر رحي كو أقوى أسلوب بدن أقوى أخلاق بدن إنا النقطان إنا عدكينا نكو هبسطان وهو هبسطان حسب ومدو يا عدة تاقير لسان wixii la soo oranayo wala soo yiri bildan baa la soo waday walaalaha waxba la qabanaya way soo dhamaatay waata waa maalintii ugu dambeysay walaalaha waxaan leeyahay guntiga diisa la iskaga dhigo sidii xisbigeena iyo musharaxiinteenaba loo soo saari lahaa ha noqoto taaynu ku dadaala gol gol burcoy inaad laba noqoto maaha inaad laba noqoto burcoy maaha inaad baliya galbeed isu qaybisa maaha inaad isxasada maaha waxa weeye oo midnimadu ku jirta inaad wanaag ku shaqaysataan oo idan baliya galbeed isu qayban oo habar jecliya habar yoonisan aydan isu qaybin inaad xasadka iska daysaan inaad xumaanta iska daysaan inaad isqaybinta ka iska daysaan ayaan idinku waaninaya marka labaad waxaanu jecel lahay inaanu bulshada isbeddel dhab ah oo muuqda aan u samayno oo ay ku taabo galaan haddii aanu anay urur siyaasadeedka ummadda walaalayaal waxaanu doonaynaa sidaas uu soo baxdeen inaad codkiina noo siisaan maalinta cod bixinta oo 28 ah markaa lambarkayguna waxa weeye 118 waxa arkaada weyn soo koobkoobayna dadku baxad buu taagan yahay waxa arkaada oo kuna xukuumadda jamhuuriyadda somalilan maanta ka talisaa ee xirxiraysa xildhibaanada ururka ummadda kuwa laascaanood iyo kuwa burco iyo kuwa hargeysa iyo kuwa boorama xirxiraysa waxaan u sheegaynaa ma waxay doonaysaa dadku haddii dimuqraadiyadda uu ku kala bixi waayo maqori caaradii lagu kala baxa bay doonaysaa war xukuumaddu maxay gasay doonaysaa waa wax la yaab leh waxaanu leenahay xukuumaddu ururka ummadda faraha kala baxdo ururka ummadda faraha kala baxdo xukuumaddu ururka ummadda faraha kala baxdo xukuumaddu halka waxaa taana xildhibaanadii maanta oo keliya oranayay ee tartanka ay ka reebtay ee xidhna ee xabsiga ka soo baxay ayaa halka taagan oo markhaatika laascaanood bay ku xidhan yihiin waxay ku xidhan yihiin hargeysa waxay ku xidhan yihiin goorame waxaanu leenahay xukuumaddu faraha kala baxdo ururka haddii aanay kala bixin wallaahi waxay ka dhaxlaysaa xumaan bay ka dhaxlaysaa foolxu bay ka dhaxlaysaa waxaanu leenahay nabadgelyo ayay ku soo caaramaashay waqti dhowuu bay xukun ka qabsatay haddii aanay ka joogin maanta halka wax marinayso iyada ayaan dhammaysan doonin 8 sannadood dadweynaha farta ku siiyey ayaa maantana kagala noqon doona 5 farood iyo calacal kagala noqon doona himiladeennu waxay tahay inaynu isbeddel ka samayno waddanka inaynu ka samayno waddanka isbeddel inaynu ka saarno musuqmaasuqa
إنه كسر راح دار لا أنت إنه كسر علينا ميل ومدوا أي كسرته الله قرن يو أنا جو هدار النهاي مشرحين تكسر حرو أورك ومتى وحنو دين بلغ علينا عدالة سنان مدنيه إنا أنو هرو مركز سبينا مقالة برحو إنا أنو قدقنا حاصي ودا مقالة إيكو كري جدا سانو يكسرينا إذا كروا حارو إذا كدورنا إنا عدك بحسان تاقير هذا إنا بحسان صندوق إنا عدك كوردان إنا إنا اسمو جسان جدا ما أنتو اسمو جسان إنا اسمو جسان أيار إذا كدوريا حكومة السومالي لأنه وحانو كباقيا إلى عدالة كوحياء يبلغ هذه عدالة كسوانسو إلى أورد السنادان كو الله إلى يكو كره إلى كاسارتو عدالة سوانسو كذا سارو كعود سرينا وعن الله نها الله سنادة عدالة الله أكبر الله أكبر كوما دو أقول أيسو أرور كوما دو أقول أيسو تاقر يا سو مدو حنورا لان سوالي لان حنوراتو محمد عبدك أبو سيقول أيسو ولا ليال وهذه هذه ساك الله يا ابو العدود الدين قيمه عليه يا يسوق صوب بعدين مقال الله برعو ما انت مالي اللي قبطتو غير برعو انا كما غني ما تشرتو يا برعون ولا لا وحنا نادانو ادانو نهي حلوان هذا قرا ديغانكا يا ورورك امتا وحنا بدل دونا ما أنا دقيقي بشر ربعو بحرين هديتها عافي ماتك هديتها وحبر الشدة هديتها ودوينك هديتها يا ذيك بشرة هديتها عقلك يا قونتا وأنا نبدل دونا وسمين دونا جيل عصب وسمالي لا نو هذيك وربعو هذيك عدكينا من سيسيل محمد عبدك أبو سيحمد سيسيل وعن وشيقيا تاقير ياشا وسيرو تري ملك استي توقان يا تاقير ياشا عرور كومدو إن اي سيموق له قيمة له ما انت عدك اللي قرر ريو البعبة دو قرعانو اسكاشدان بل انتين هو دور تدور دور تدور دور تدور دور تدور الله أكبر وحنا هذه اللي نكون مهنقة يا وقت قوي نغير سلا عدودي نبو جسين ما انتوا أمانة في النقود المبسي من ريت كهيد أو أي نموجيني عدودي نقار كها أي نقود تاقير نقرر كومتا إيدو قدوميه إني نلتشوغو أو أي نقود بلانقادني إني نسيسل مياه أو نبتقريا أو أخلاق لي أي نقود قنان النو سيدي أي نقود فرعي قبل قطول دير بنام بحينا أما دل كودان وحان مر لبا دين شيقيا أنا قد كهد نمايا وحقبت لكن واحد دين شيقيا وحي النصير قوي الله نصير قوي الله وحي waxaan qaadanay inaan ololaha koowaad qaadano number 1 baynu helay waxaan number 1 u helay inaynu in soo waxaan number 1 u helay lambarka kaarka 101 inaan dalka oo dhan ka bilowno baxteena nasiib baynu galay maanta baxteena nasiib baynu galay inuu ururkeenu wanka galo oo uu soo baxo allahu akbar allahu akbar baxteena nasiib istahaana maanta in muujinay waxaan ka baxay hadalka maanta cod bixinta iyo madasha wan keda aisha allahu akbar allahu akbar urka umadu ha guuleysto urka umadu ha guuleysto maanta waxa aynu joognaa maalintii ugu dambeysay ee aynu khayriyadan isugu nimi ma aha arrinkeenu golaha deegaanka oo quray inaynu ka tartamayno waxa aynu diyaar u nahay inaynu bedelo xukunka dawladda dhexe inaynu bedelo aynu diyaar u nahay Saudi Arabian okay nabi xisaa Saudi Arabian tiidin Allahu Akbar Allahu Akbar urka umad ha guuleysto urka umad ha guuleysto xilibana ha guuleystaan urana ha guuleysato umaduna umad ay rabta umaduna umad ay rabta Allahu Akbar waxa xogayii guud ee u dhisbaanahay waxaan halkan u imi support inaan siiyo support kan siinayaana wax weeyaan ummada iyo mucaaradkii dhab ah ee jiraba sida mucaarad Xasan Ciise Jaamac waxaan u siinaynaa wax weeye inay wadankan ka soo dhiciyaan nimankan aqliga yar nimankan wax boob mahana wax kala aqoonin nimankan aqoonta daran nimankan u haysta ninkiisa ilaaha war waxa ka daaya ay islaaha yara sax
نمن كانوا هايستين وعدوية هاي نمن كان عقله جود وقارين معارض كسوس وعدد سمايان إنا ودن كان لقى قبته وفود لقى قبته منك إنا بيحي أو كلانا وحن كلها هاي وضياشي حبلا هي واحد أفلقى ديسان أف كان لقى الشيء أنا وحبك كورن مايو لكانوا متقران كورونا يا أرنت السردون كات كهذا شيء حير كان سردون كا وبلني لو هذيك سوق من دون مر الله أكبر الله أكبر هم بدو أقول أي ستو حلي بعنا دو ملك استي شوغان بها قول أي ستين أنا قو هذا الله الله هذا الله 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 يا مركي أي نكو هذا لا يدن تاني مسير كاني سنة دوغة إنا بيحي وحلاها يا dadkii aan dagaalami jiray oo dagaalada soo galay warba oo lagu dagaalno tilmaamayaa inaa bixiyo halgan warkii yiraaniga wax diina kara duca qaadan maayo miyaan waayn isma hubsato la yiraa ka soo kala isma hubsato wado bigeela u lahayn la jooga sawmaha wado bigeela u lahayn la jooga sawmaha isaga doobiga intaas ay naga filan waxaan idin kula dardaarmayaa maalinta codka inaynu sida aynu u soo baxnay u shaqaysanno soomaaha innagu dulmi dooni maynu cadaalad baynu doonaynaa horumar baynu doonaynaa isbedelnaba baynu doonaynaa xaq aynu u hiilanaynaa cadaalad aynu u hiilanaynaa agoomaha aynu u hiilanaynaa dadka jilcisan baynu u hiilanaynaa dan yarta aynu u hiilanaynaa kaan iskuulka iska bixin karan baynu hiilanaynaa saxanka ma codku yaanu iga codka yaanu baan soobin codku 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 war codka alla ilaaliyo maalinta codka sanduuqa ha lagu hubsada sanduuqa allahu akbar ururka haddaa maqasheen ummadda ummaddu maaha ummad qarsoon waa ummaddii nebi maxamed ummadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye waa ummaddii rasuulka waxaynu leenahay ilaahay waxaynu ka baryaanimin xaqa islaamka inagu hogaamiyo inuu ka dhigo wuu soo baxay oo waxa leeyahy waxa araggiisu ku deeqaa oo intiisuna ku deeqdaa waa samsamow sabiibow sarkaalkaa ilaahay soo doortay weeye samadaa laga doortaa madaxweynayaasha ilaahay isagaa ka dhigay amiin dhaha ilaahay isagaa inooga dhigay amiin dhaha ilaahay xaqeena inoogu hogaamiyey amiin dhaha ilaahay mid diinta kor u qaadaha ka dhigay amiin dhaha malcaamadaha iyo diinta mid u hiiliya allaha ka dhigay amiin dhaha mid dumarka dabada ka xareeya allaha ka dhigay amiin dhaha aniga haygu horaysiiyo hana xareeya amiin dhaha dumarka ragga ha ka dambaysiiyo dumarka ragga ha yidhahda ka xishooda amiin dhaha waxa dabada noo soo saaray dayac iyo xumaan iyo wareer iyo xukuumad xumo ayaa dabada noo soo saartay kii diinta nagu xarayn jiray waa kana doorta waxaan leeyahay somalilan kelmad dardaaranaan faraya gobolka togdheerna kelmad dardaaranaan faraya ama degmada waxaan leeyahay aan ku horeeya degmada waxaan farayaa kelmad dardaarana ururka ummaddu wuxuu soo xulay rag aqoonyahana brofesoor leh macalimiin leh xogogaa leh waayo arag leh ganacsato leh waxaan leeyahay intaas waa intii bulshadu u baahnayd waxaan leeyahay markaa sidaa awgeed haddaad tihiin degmada togdheer waa kuwa ururka ummaddu soo doorteene sidaa loo soo xulay sii yabaanid odhan lahaa codkiina kelmadna waxaan leeyahay somalilan baan farayaao waa hoggaanka sare ee ururka hoggaanka sare ee ururka waxaa hoggaaminaya doctor iyo maxaa ku dhahay brofesoor iyo injineer waa kuwii la baray bulshada siday u noolaato ee aan la barin bulshada siday u dhibato waxaan leeyahay halka ay ururada kale isaga hooseeyaan kuwo la baray sida dadka loo laayo ama sida dadka loo dio aan dadka sida loo nooleeyo la barin nolosha ilaahay baa haya laakiin kuwani waa kuwii loogu talagalay inay nolosha bini'aadamka la tacaalaan waa kii jahliga ka saarayey kii wadooyinka iyo dhismaha ugu saariyey iyo kii waxaan kuuri noloshooda badbaadinayey bismi illaahi raxmaan raxiim dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka ummadda ee gobolkan togdheer ee daafaha isaga soo wada baxay iyagoo soo suusumaya sida daadka dhinac walba waxaan leeyahay u samra bacadkaa taagantihiin u samra bacadkaa taagantihiin waa xilli kulul hadalka idinku dheerayn maayo waxaan idin leeyahay maanta waxay gaadhay maalintii bari iyo galbidaa gacmaha isqabsan lahaydeen aa soo saari lahaydeen madaxweynaha mustaqbalka maxamed cabdigaboose war soo saar maaha soo saar maaha waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo dhisbiliinkana ilaaliya nabadgelyadu waa qaali waxaa weeye qof walba xil baa ka saaran nabadgelyada aad ugu dadaala oo la shaqeeya bilayska bacadka sidaa u taagan ee aad u haraadan waan salaamayaa walaalayaal macad baynu joognaa waqtiguna waa dheer yahay waqtiguna waa urursan yahay bacda waynu joognaa hadal badan looma baahna
walaalayaal ballan keenu waa maalinta foodka waynu ka baxnay tajribadii waynu ka baxnay eegistii waynu ka baxnay madax taabashadii waynu ka baxnay ololihii way muuqataa inaguna waa muuqannaa walaalayaal waynoo maalintaa sidaa iyo aynuu soo baxnay iyo si ka wanaagsan inaynuu footayno codka aynu ilaalinno doorashada aynu ilaashanno nabadgelyada aynu ilaashanno inagaa foodka helayna insha allahu tacaala inayaan idinkula dardaarmayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaanu leeyahay waa mahadsantihin maadna kadib hadal badani maanta ma yaallo. Wixii indha gooyaan baa ilka gooyaan baa la yidhi, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Ummaddu way aragtaa, waa la arkaa inuu xisbigana guulaystay, waa la arkaa insha allah. Maanta waa kale ma jiraan, khayraaddii wayna qaadi wayday insha allah. Khayriyata ka weyn baynu samaysan doona markaynu talada ku guulaysano. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hadal badani ma jiro, maanta looma hayaaba, bacad baa taagantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka ummadda Doktor Maxamed Cabdi Gaboos. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliland ha noolaato, qaran xoor oo sharaf badan Allah ka dhigo, dadkeedana kuwa khayr badan Allah ka dhigo. Ururka ummadda iyo taageerayaashiisu ha noolaadeen. Ogaada taageerayaasha gudaha, waxaad ogaataan in qurba jooga taageerayaasha dibaddu yihiin lafdhabarta iyakuna, inay ururka aanay waxba kala harin, inay ururka u gurmadeen, xaalado badanna ka saareen. Idinkana iska badaaya, ururku ha noolaado. Waxaan idiin sheegaynaa maanta ugu dambaysa ururkeenna isu soo baxaan kambeynka maanta ugu dambaysa. Waxaa maanta lagu soo khatimay, 10 sano kadib ayaa magaca urur dib loo furi doonaa. Waxaad ku tala gashaan maanta waxaa bilaabmaya inaad albaab walba garacdaan, in qof walba qol ku jira soo saartaan, in maalinta codaynta codku isbuux dhaafiyo, in ururka ummaddu siduu u qaatay wanka aan u qaadanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ururka ummaddu waa ururka nabadda. Waxaan idinkula dardaarmaynaa doorashadu waa inay nabad noqotaa, waa inaad milga saad u muujisaan milga noqotaa. Sharaftiina ilaashada Soomaaliland maanta ayto waa kala feker. Doorashadu maanta dhammaatana isku mid baa nahay, isku hal qof baa nahay. Dad ma kala nihin, ururo ma kala nihin, axsaab ma kala nihin. Doorashada intay socoto keliyaan ku kala duwannahay. Soo saamaha nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, waddaninimada ilaaliya, dadnimada ilaaliya. Xarig yaroo naloo geysta waxba naga dhimi maayo. Dalalka burburay waxaa burburiyey cadaalad darro, dalalka burburay waxaa burburiyey qab iyo kibir iyo jahli ayaa burburiyey. Waa in qofka bini aadamka ay gartaa inaanu xoog waxba ku keeni karin. Doorashooyinka waxaa loo sameeyey halkii shacbigu rabay noqonaysaa, sida shacbigu rabay noqonaysaa. Xarigu musharixii xiran isagoo xabsiga ku jiran cod ka siinana soo maaha, isagoo xabsiga ku jiru meyer noqonaya soo maaha. Ururkaani waan hubnaa, Ilaahay baa doortay, ummaddaa dooratay, samadaa laga caleema saaray soo maaha. Guushayaaleh kibir iyo qabiyo xarag miyaa lagu joojin karaa? Ma dowladnimo iyo cadaalad darra lagu joojin karaa? Ummadda Soomaaliland baa dooratay, waa urur nabadeed, waa ururkii danyarta, waa ururkii sharafta, waa ururkii xorriyadda, waa ururkii aan idinka dhex bixi doonin. Waxaa maanta laga bilaabo guri walba aad baraysaan sida loo codaynayo. Idinkoo ninna cado u hayn, idinkoo ninna aflagaadaynayn, idinkoo kiyuga u gelaya si sharaf leh. Caalamka ayaa ku majeertay Soomaaliland siday dimuqraadiyaddeeda iyo guusha u dhacdo. Hadal kale oran maayo, waynoo maalinta codka, waynoo maalinta codka, waynoo maalinta codka iyo odayaal gudahaama. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi ku arkaa idin soo saaray anigu ah Maxamed Cawood Maxamede. Inta barnaamijka oo kale aan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
muwaadin sidaad ula socotaan, waxaa Soomaaliland ka dhacaya qabsoomidda doorashada dowladda hoose, taasoo ah ta ugu muhiimsan, kulehna saameyn baaxad weyn mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeen. Muwaadin waxaan u nahay dad baahan, ka baahan khayraadka dalkooda hodanka ah, garan la'na sidee ula soo bixi lahaayeen. Muwaadin waxaan u baahannahay hoggaan iyo xisbi qaran ee na gaarsiiya himiladeenna iyo halkaynu hegsanayno. Xaq baanu u leenahay inaanu ummadaha caalamka la tartanno. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay Soomaaliland hiilka kaaga baahnayd ee fadlan muwaadin codkaaga nasiiya.